kulanti waana wanaagsan idil ahaantiin baad daawadayaal halkani waa Soomaali TV oo hadahan oo kale aad hawada ku kulantaan todobaadkan barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa siyaasadda waddankan gaar ahaan gobolkan Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay sharciyada dhinaca dawladda iyo Soomaalidu sida isku saameeyaan sidaasa Soomaalidu ay la falgashaa sharciyada waxaan arintaas ka wareysan doonaa oo todobaadkan daawadayaal marti inoo ah Sadiiq Warfa oo isagu xilli u badartamay baarlamaanka gobolkan Minnesota maanta ayuu Soomaali TV marti ku yahay barnaamijkan ayaana ku soo qaadan doonaa qodobkaasi marka hore si aan ku bilaabo Sadiiq Warfa oo isagu xilli u badartamay daawadayaal sidaan horeba idin kugu sheegay baarlamaanka gobolka Minnesota waxaana ka wareysan doonaa sharciyo cusub oo dhawaan laga yaabo in laga hirgeliyo gobolka Minnesota sida ay Soomaalida u saameyn karaan Sadiiq soo dhawow amaasanta maxamed ilaan aad baa maasanta anaguna ku mahadcelinaynaa Sadiiq maadaama aad in muddo ah ku dhex jirtay ama aad ku lug lahayd siyaasadda gobolka Minnesota aan ogahay inaad ka mid tahay shakhsiyaadka Soomaalida ee siyaasadda inta badan ku lug leh waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo sharciyo xisbiga jamhuurigu uu soo gudbiyey gaar ahaana sharci haatan aan halkan ku hayo oo sheegaya in dadka codeynaya xilliga doorashada waxaan ognahay inay fuuday nagu soo haysa xilligii doorashada in dadka codeynaya in ay haystaan tesare ama ID ay ku codayn karaan oo tilmaamaya in ay gobolka degan yihiin maxaad arintaas kala socotaad aad baa u maasantahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar labaad waxaan rabaa inaan halkan mahad ugu celiyo baahda Soomaali TV waxyaabaha wanaagga leh oo bulshada wacyiga u qabatiin aad baa ugu maasantihiin walaalkay Siyaad Saciid Saalax iyo Maxamed Talaani aad baa u maasantihiin walaal Maxamed sida aad hore u soo sheegtayba waad saxantahay gobolka Minnesota waxaa la baasgareeyay oo labada aqal oo senatka ah iyo midka house-ka waxa ay baasgareeyeen sharci dhigaya maareeyay marka qofka uu rabo inuu codeeyo inuu qofkaas uu tuso ID ama taqaana photo ID ama tesare ay ku qoran tahay addreska oo qofkaas degan yahay arintaas waxa weeye waa arin la weydiin doona dadka shacabka ah oo marka ma taqaana waraaqda sanadkan doorashada November dhici doonta marka qofka la siiyo ballotka electionka ayaa su'aal ku qoran ayaa noqon doonta oo hadii la approve gareeyo iyaduna ay hirgeli doonta 2013ka sharciga dadweynaha meel marinaya oo afti dadweynaha loo qaaday maamulka mid baarlamaanka uu ansixiyay oo sidii sabahaatan ku shaqeynay mise wali ma shaqeynay ilaa afti dadweynaha loo qaado waa su'aal aad u fiican weeye last year sanadkii la soo dhaafay ayaa Minnesota legislature ama ma taqaana baarlamaanka Minnesota midka hoose house-ka ah iyo midka sare waxay baasgareeyeen sharcigan oo inay ma taqaana voter ID ay dadka tusaan marka ay codeynayaan waa tesra membership meesha laga dhigay jiraa tesra ay ku qoran yahay ID-gaaga addreska aad degantahay markaas markaas ayaa governor-ka Minnesota oo Mark Dayton isagoo fiirinaya sida ay u taaban karto dadka ma taqaana masaakiinta ah dadka ardayda ah dadka curyaaminta iyo dadka veteraniska oo ma taqaana oo badanaa ciidamada safe gareeya ayuu arintaas uu veto gareeyay markii uu veto gareeyay ayuu legislature-ka waxay sameeyeen iyaga ayaa dib waxay u wadiyeen waxay bypass waxay daawmareen governor-ka arintiisii sanadkan marka ayaa gabadha Congress representative macnaa Kevin Mayer oo laga soo doorto Big Lake Minnesota ayaa waxay soo introduce gareysay House File 2738 oo maareeyta dhigaya in hadaa tahay qof Minnesota in codaysid aad doonaysid in loo baahan yahay in ID la helo sanadkan waxa ka iyo amal biilkaas oo kala ka soo qoray in yar Scott Newman oo Hutchinson Minnesota laga soo doorto ayaa isna sanad file 1577 marka labadii biil ayaa isku darsameen marka waxay sameeyeen simple majority ama codbiyaha mataqaana dhinaca oo house-ka oo fudud ayaa labada dhinac ay mareen oo way daba mareen governor-kii
توس بي ودرن أرنتان ودرن دتك الشعب كمن الصورة إني أبروف غريان شعبك دورشده كلها هذا شرعيا مدة غنجلة يو سلان أوجا هاي دورشده هذا الصوص عطاء إلا قادنا يو لكن دتك أي مركة أي قادنا يو وران قدها عضينت أي سؤال شاسي كقرنتا وإن وعركتا إن دتك أي قاتان حلقة أي عضينا يان تسرى أما أيدي لغو أقصن كرقفك ماشوا كسر شيء ذي ديجان كود دقيني هاي إن وشيت كلا جل هاي مهوية شرعيا قلبان قلبان حتى صو قد بس تمر وكل واحد شجعان إن أيرادن وحن كجور تجينا واحد دومرين أما إن عضيان ضد عن حق ولا هني أو أي عضي بتن مركا وشيت كجود إلا جل هي تاسمة تايم سو حكلا كوسترة حزب الجمهورية أما ريبرسنتيف كيف ماير يسكن نيومان مركي شرعيان قرائين نساس أي حيليه وحن كجور تجينا إن ضدك إن ومارتي فور فرار أما ضد قلب جلسات شكتي إني وهر تجان لكن أرنتان وحي سامو سامو وين كوي على نيسا فرسامو ضدك سو مالدة أو هذانا ومركن كعمل سأنا قلنا وحى وواجور جورنا مركي أتجور جورتيد وميل بعد جيسا مركي مالنت إلكشن كي هدي الدرس كايجي عن ماشي كعدين لهد وصل لهين والرومسينا يبالغ كي قعد عدين لهد. مركز عارين تاس إمباكت محوين بيكون يلا نكرتا ندت كأن أصلا مالدة يمدت كم أكشبر متقارن أرديد وكله يدت كم مارت لسبيرتيجا. مركز استادي بالسمية أما وحال دراسات بالسمية وحي عارين تاس إفكت غرينسا سديتهم كن أم من الصورة أو عديال من الصور تانا أو أبدا ندت كم متقارن لقتر بدنيا هي يوم متقارن يدت كم متقارن وعيلك يدك ما تقعنا فترة نسكا يدك أبسنتي بارد وحيابها ولا على محمد أدو ما شتوا حكم ده من الصورة وحن أد وفر حنا إن هاي استديدة إن قفكو مارنت علينت أنتو بحو أو تجو ماشي قالوا ماشي ماله وقع علينا أنتو تجو بحو ليه ما تقعنا ما أنت مركز إنترسيس قري أيو علينا يا هدي مركز أرنتان وشرعي كان أو 2012 كبارد كان أو سأشان إباز جرودو waxaas meesha ay ka bixi doonaan oo same day registration ama isla maalintaas qofka inta la registeray uu codayn laha oo aan meelaha aan aad isidkan lagu daba dayda arintaas oo kale ayaa meesha ka baxaysa waxa kale oo ka baxaysa mataqaana in qofka qaar kood marka aad guurtid aad meeshii aad ka codayn kirin marka anaga si ahaan asa Soomaali American ahaan ama dadka Minnesota degan arintan wax saameyn weyn ayaan ugu yeelan doontaa ku gartay Soomaalidu inay yihiin dad inta badan wax lagu tilmaamo dad reer guuraya oo deegaankan oo kale ayay degan yihiin waa ka guurayaan deegaan kale bay degayaan wadankan deegaan haddii ka guurtid deegaanka kale aad tagto sharci iyo isaa qaadan kartaa guriga deganta ciwaanadiisa iyo addresskaaga waad ku qoran kartaa taas waxaan ahayn oo saameyn oo ay Soomaalidu ku yeelan karto ma jirta ama bulshada kale tii allada uu saameynaya marka laga reebo inaadan maalintaas aad guurtid ee deegaankaas cusub aad u guurtid iyo doorashada hadii ay isku soo beegmaan inaadan codayn karin aad baa maasantahay horta arintan arin oo waxa waaye in isku dayaan xisbiga jamhuuriga actually inay ee ku cabriyaan dadka maaragtay laga tir badan yahay iyo dadka maaragtay ee waayeelka ah iyo dadka ardayda ah inaysan electionka intay iyo badan ay soo bixin ee maaragtay codayaan marka hadii requirement la adkeeyo oo wixii qofkii lagu adkeeyo electionkii baa adkeenaya aniga shakhsi ahaan arintan aad baan maaragtay inaan u hortago aan ku dadaalay anigoo adeegsanaya mataqaana waxa laba jeer ayaan house-ka ama sanadka labadaba ka testimony gareeyay anoo dhahay arintan arin wanaagsan ma aha dadka new immigrants-ka ah iyo dadka mataqaana oo laga tir badan yahay gaas waxa anaga aan jecelnahay ku wari in dadka actually inay more dad inay codeeyaan oo ay ka qayb galaan habdhiska dawladeed ee Minnesota dadka markay more ay ka qayb galaan wuxuu dareemayaa in wixii wax ku leeyahay ku gartay meesha sadex مدام افتدى بوين اللو قاضي وحين واح بلشادة سامين ايا انا يهين آت شاكتب انا لباس قرأي اما لقدبين اي وكو حرنتا ان دادكو اي عطسيان ان ميس ان دادكو اران كرين وحان السامين بين ويالان اي مرنو مدونين يس ها ارنتان مرك الالكشن كو مساء قلو بيادة دون ايسا ان لباسيا بغن اما لقدبين ساسي هاد حويا ان ير بي مارتا بدانتا لكسان ام لين ايو een dadka markay aad u fahmaan dhibaatooyinka ama een xakimada ay arintan keenin karto oo markii la yado qofkii een address inta uu guuro uu ma codayn karto leeyahay ama dad badan oo ka qayb gali laha codadkii oo maartay loo diido waxa malan doona dadka Minnesota inay arintan inay reject gareen ay diidan ba arin aad noogu fiicana anaga Minnesota waxaan ku faana waxaan aad ugu faana waxa waxana state ka ugu badan
ودتك دلجن أعد وقت قلنا دور شوينك أنا جاي لهم بروانا وعن كرو أنا دوق فرحنا سيد كنوع علينا هاي سيم بريجستريشن ما أنت إلشن كأي ما نسا إذا قف الدو مارتا ودرس كا ويهدي كرا قف كأنا أقان والكاس ودقيني هاي والعودين كرتا مركو حياة واسحة وحياة نوسة هلي إنان يلا إنه هاي استرنا ودتك أعد وقت قلنا أرنتان أو مارتي ور أي بيجا لو إن لودونا يوا أرن أكشوي أي حزب الجمهوري أو أكشوي نيشن وايد كا أي ودان ilaa imtaqaan almost sudan state ay arintan soo bandhigtay 10 state ayaa hada soo far codaysay ee minnesota mid ka mid ah weeye hada texas ee attorney generalka ayaa heeta haysta because wadankan saa ogna waxa waa taariikh hada fiirisid dadka madawga ama dadka laga tir badan yahay dhibaatooyin badan ayaa soo mareen oo ah inay codkooda ay maarata ay tusaan sharci la baasgareey 1965 only the voting rights act oo dhigaayo imtaqaan in la barsgareeyo imtaqaan dadka minority ama dadka laga tir badan yahay codkooda in ma taqaana in way jira jirjir amal wax leedahay polling tax oo ka jirjir meelaha saadka oo qofkii markuu aado amal cashuur baa la wadiinayaa marka ama si restriction lagu yareeyo socodaynin marka anagu waxaan dadka kula digan halkaan uga sheegay waxa weeye markii la gaaro 2012 hadii aad janisheen su'aashaas oo kale inaad raadin no oo looma baahna voter id dadka because anagu waxaan u baahna dad badan inay ka qayb galaan habdhiska dowladeed ee Minnesota saas ayaan leeyahay Soomaalidu waxaan ognahay wadad inta badan marka goobaha ganacsiyada ama meelaha isugu tagaan aad ku kulanta siyaasada ka hadla siyaasada ay ka hadlaan inta badan siyaasada wadankan maana waniga aragtideeda intana aan ka arkay wadankii ay ka soo tageen gudaha Soomaaliya inta badan ka hadlaan waxa ka soconay wadankan siyaasada ka socota dad codaya soo baxa maalmaha la codaynayo sharciyada wadanka ka jira ku lug leh in la socdo waxa soconaya siyaasada wadanka ka qayb qaata ma yihiin gobolkaana way u badan yihiin 70,000 oo qof baa lagu qoys baa lagu qiyaasaa ama qof waxa gobolkaan inta ku nool kaalinta lagu bixiga jiraan in siyaasi ay tahay waa arinta masha Allah aad baa maas again waxa waaye Soomaali TV maaratay barnaamijyada CDC oo dadka lagu wacyi geliyo xagga waxbarashada xagga siyaasada annaga hadaan ahay Soomaali American qaasada dadka Soomaalida Minnesota ku nool waxaan taabanaya badanaa waxa weeye waxa halkan ka jira sida la socotid waxa weeye ayaa ma dhaweeyd oo kale dadka maaratay arimihii dadkiini aan ka soo tagnay wadankeenii aan jecleyn inay nagu adkaato inaan lacag u dirweyno oo arintaas maaragtay sidii looga xalin lahaa aan dadaal weyn u galnay oo xataa ani ilaa Washington baan u tagay oo ma taqaana oo Congresskan ka testify gareeyay oo ka maqraati kacay inoo dhahay muhiimadda ay leedahay xawaaladaha iyo lacagta aan dadkeena Soomaali u dirno sida ay muhiimadda u leedahay taas waxa kale hadana jirtay arinta la socotiin maaratay Minnesota masajidka Abu Hurayra oo maaratay masajidka 24 billion ay gateen oo San Anthony ku yaalo kale oo City Councilka markii hore ee Planning Commissionka ay approve gareeyeen June 6 haddana markii ee balaasharka imaada residentiga xaafadaas ee June 12 ay noo diideen hadda waxa maan la weesan dheeda aan u tagnay mataqaana town hall meeting oo ay dadkii xaafadii iyo anagii aan masajidina isku tagnay anaga fiirineyna mataqaana wax anaga na mideeyo oo na taabanaya marka maxamed waarun anaga hadaan nahay reer Minnesota hadaan nahay Somali American iyo Soomaalida meel oo joogto iga daawaneysa caawa ina horta muhiimada tahay sidii laga dhigay sadaqada guriga ay ka bilaabataa ina marka aad anaga meeshan deganahay aan ka qayb galno xagga siyaasada inaan ka qayb galno xagga bulshada in dhinac kasto mataqaana oo waxbarashada si aan wadankan waa deganay aan meel walba ugu muuqano waa arin aad iyo aad muhiim ah har hore loo yiri hadaadan aadan maamulin waa lagu maamuli marka waxa weeye waa su'aal fiican anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Soomaalida Minnesota meel weyn baan ka nimid 20 years baan hadda meeshan u badanay inta deganahay horumar weyn baan gaarnay meel walba ka muuqana business keen dad badan ayaan ka xun laakiin still glass is half full waxa weeye horumar weyn baa loo baahan yahay ina maarta business keen inuu sii kobco ina anaga midnimadeenii iyo waxa naga dhaxeeya oo ah ma taqaana jiritaankeena Soomaalida iyo ma taqaana iyo diinteena Islaamka waxyaabaha maarta isku kaay keenna ina aad uga shaqeyno si aan uga baxno ma taqaana dhibaatada wadankeena Soomaaliya haysata halkaan aan ummad ma taqaana tusaale u noqoto ummadeen aan noqono aad baad maasantahay Sadiiq Warfaa oo isagu daawadayaal aynu ka wareysanaynay sharciyada gobolka Minnesota iyo Soomaalida saameynta ay ku yeelan karto gaar ahaan sharci la doonayo in dhawaan la gudbiyo oo afti dadweyne loo qaado si markaas dadka markay codanayaan ay u qaataan aqoonsi tilmaamaya deegaanka ay degan yihiin ama guriga ay degan yihiin si ay codkooda u dhiibtaan Sadiiq Warfaa aad buu maasan yahay sida xibintaas uu noogu falanqeeyay